sawirkan aan hadda qaadayo marka aan ku tuso qaabka uu imika u eeg yahay waxa uu eeg yahay qaabkan laakiin hadda markaan iridgareeyay waxa uu ekaaday qaabkan qaabka hadda mobile-kaaga iPhone-ka adigoo isticmaalaya aad habka ugu qurux badan leh ugu dhex iridgareyn kartaa mobile-kaaga iPhone-ka magacaygu waa Garad xagga naga daawanaysana waa channel-ka muraaso.com ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad xiisaynayso in muuqaalada sidan oo kale ah aanu ku sharixi doono inta badan qaabka ugu fiican ee sawiraanta ugu dhex iridgarin karto mobile-kaaga muuqaalada ugu duubi karto iyo farsamooyin fara badan oo ku saabsan kamarada mobile-kaagaba in muuqaalkan like aad saarto una sheegaysa asxaabtaada kale si muuqaalada sidan oo kale aanu soo badino waxaad imikana samayn doonaa waxaanu tegi doonaa mobile-keena iPhone-ka kadib sawirkeena dul tegi doonaa waxaana bilaabi doonaa editing-ka sawirka waxaan samayn doonaa muuqaalka ayar baan wadi doonaa waxaan rajeynayaa in si fudud amba si fiicanba aad ila socon doonto runtii sawirka markii hore in qaabkan uu ahaa imikana aanu ka dhignay qaabkan laakiin haddii imika saan sawirka aan soo dhaweeyo runtii isagoo siisa ka dhigtiisa uu aad u fiican yahay laakiin wajiga kale waxaad ku arki kartaa mararka qaarkood kale in madmadow yar amba tusaalan fina yar oo kale wajiga ay kaaga yaalan si kuwana aad uga masaxdo waxaanu ku furi doonaa abka ugu fiican ee magaciisa la dhaho airbrush kaasoo restorationka sawirkana aan kaa dileen kadib markaanu ku furno waxaanu samayn doonaa waxaan isku dayi doonaa in finankaaba madowga yar wajiga kaga yaala aynu kaga masaxno markaanu kaga wasaraxan samayn doonaa waxaanu dhihi doonaa seef kadib waxaad bal imika isku eegtaa sawirkii markii hore qaabka uu ahaa iyo hadda sida uu yahay iyo runtii isbeddelka ka muuqda